cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen madaxweynaha dowlad goboleedka soomaaliyeed ee koonfur galbeed ayaa shir guddoomiyey kulanka maanta golaha wasiirada dowlad goboleedka soomaaliyeed ee koonfur galbeed ay ku yeesheen xarunta aqalka madaxtooyada ku meel gaarka ee maamulka koonfur galbeed ee baydhabo. Kulanka ayaa waxaa looga dooday ajendiyaal dhowr ay ugu horeeyeen amniga iyo siyaasadda, waxaana ugu horeyn warbixin ku saabsan amniga deegaanada koonfur galbeed soomaaliya laga dhagaystay wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka soomaaliyeed ee koonfur galbeed mudan isaga cali subag, isagoona sheegay in ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed iyo kuwa gaarka ee koonfur galbeed oo iskaashanaya guulo fara badan ay ka soo hooyeen howlgallo fara badan oo ay ka sameeyeen degmooyin dhowr oo hoos imaada koonfur galbeed soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey. waxaa sidoo kale wasiirku uu sheegay in wasaaraddu ay dejinayso qorshayaal lagula dagaalamayo maleeshiyaadka al-shabaab islamarkaasina lagu furayo qaar ka mid a waddooyinka ay go'doomiyeen, isagoona sheegay in qorshayaasha wasaaraddu ay dejisay mar dhow la fulin doono. kulanka golaha wasiirada uu shir guddoominayay madaxweyne cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen ayaa sidoo kale lagu soo hadal qaaday wafuud ku soo wajahan magaalada baydhabo uu horkacayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya mudane xasan cali khayre oo la rajaynayo in maalmaha soo socda uu soo gaaro magaalada baydhabo ee xarunta ku meel gaarka maamulka koonfur galbeed. wafuuddaasi oo sidoo kale la rajaynayo in safarro ay ku tagaan qaar ka mid a degmooyinka koonfur galbeed soomaaliya. madaxweyne cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen ayaa golaha wasiirada iyo shacabka reer koonfur galbeed soomaaliya ka codsaday inay u diyaar garoobaan wafuuddaasi mar dhow soo gaari doonto magaalada baydhabo, islamarkaasina golaha wasiirada iyo sidoo kale shacabka reer koonfur galbeed ka codsaday inay ka qayb qaataan islamarkaasina aan u kala harin soo dhoweynta wafuudda. kulanka oo ajendiyaal dhowra looga dooday ayaa markii usoo cidlaaday waxaa warfidiyeenka la hadlay ugaas xasan cabdi maxamed, wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka soomaaliyeed ee koonfur galbeed. iyadoo warbixin guudna laga dhagaystay wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya mudane isaaq cali subag oo tilmaamay in toddobaadkii lasoo dhaafay gobollada koonfur galbeed soomaaliya guud ahaanba degganaansho iyo xasilooni ay ka jirtay, walow gobolka shabeellada hoose ciidamada qaranka soomaaliyeed iyo kuwa koonfur galbeed soomaaliyaba ay dagaal kula jiraan la dagaalanka al-shabaab iyo gobollada baay iyo bakool intaba. sidoo kale golaha wasiirada koonfur galbeed soomaaliya waxyaabaa aadka loo falanqeeyey lagana wada hadlay maanta waxaa ka mid ahaa soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliyeed mudane xasan cali khayre oo aan ognahay inuu magaalada baydhabo kusoo wajahan yahay maalmaha inagu soo aadan. guud ahaanba golaha wasiirada koonfur galbeed soomaaliya waxay isla soo qaaday sidii loo marxabayn lahaa loona soo dhoweyn lahaa ra-iisul wasaaraha iyo wufuudda ka kala imaan doonta gobollada dalka iyo wufuud kale oo caalami oo la filayo iyana inay qayb ka yihiin imaanshaha ama booqashada ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliyeed uu ku imaan doono xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka koonfur galbeed ee magaalada baydhabo. guud ahaanba hay-adaha amniga koonfur galbeed soomaaliya waxaa si qoto dheer loo falanqeeyey loogana codsaday inay si guud u sugaan amniga inta ra-iisul wasaaruhu ku sugan yahay gobollada koonfur galbeed soomaaliya, iyadoo magaalada baydhabana sida caadadaba u ahay dadka reer baydhabo laga codsaday inay guud ahaanba soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha iyo wafdiga caalamiga oo la socda intaba ay u diyaar garoobaan. shacbiga magaalada baydhabana sidii horeba loogu yaqaanay martisoorka soo dhoweynta iyo marxabaynta dadka soomaaliyeed iyo dadka kaleoo caalamka kale ka kala imaanayaba inayana doorkooda muhiimka ay qaataan, hay-aduhuna ay xaadir ahaadaan meel walbo oo dareen laga soo sheegana ay joogaan. Siraaji Shaysaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.